Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena ugaal cusub. Sanadkii 2019 wuxuu ku baraarugay adduunku dhacdaa fool xumeyd oo xasuuq ahayd oo ka dhacday gudaha dalka New Zealand, taasoo fuliyay in argagixisaha uu cunsuri ahaa nacbaana dadka aan jinsigiisa ahayn iyo dadka muslimiinta ee jooga waddankiisa. Waxay ahayd dhacdaad fool xun oo aan lagu sifeyn karin odhaa, oo lagu xasuuqay laguna laayay dad kor u dhaafiyay 50 qof oo si nabadgelyaiyo deganaansho leh ugu gudanayay salaadoodii maalin jimca ah meel masaajida. Dabcan intiina badani waad xasuusataan dhacdadaas maalintaas dhacday ee cabsida lahayd. Dalka New Zealand wuxuu ku caan yahay inuu yahay waddanka labaad marka laga yimaado dalka Iceland dhanka nabadda iyo xasiloonida iyo dembiyada oo ku yar gudihiisa. Sidaa darteed dhacdadaas maalintaa dhacday iyo dhimashada intaa leeg ee dhimatay maalintaas waxaa lagu tilmaamaa dilkii ugu badnaa ee ka dhacay gudaheeda laga soo bilaabo aasaaskii dalkan. Gabagabadii dhacdadaasna waxaa soo muuqatay dood iyo hadal ka dhashay xukunkii lagu xukumi lahaa ninkii fuliyay falkaas. Dooddaas oo sheegaysa in lagu fuliya ninkan xukun dila, iyadoo haddana aanay ku jirin xeerarka dalka New Zealand in qofku wax walba uu sameeyo lagu xukumo dil. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay taariikhdii dalkan oo dhan waxaa lagu fuliyay xukun dilaha shaqsi oo keliya, shaqsigaasoo noqday qofkii ugu horreeyay uguna dambeeyay ee mara xukunkan. Sidaa darteed muuqaalkeena maanta daawada waxaan ku soo qaadan doonaa gabadhii keliya ahayd ee lagu fuliyay xukun dila dalka New Zealand gudihiisa, iyo waxay samaysay ay kasbatay ee ka dhigtay inay muteysata ciqaabtaas. Gabadhan ay ku saabsan tahay qisadeen waxaa lagu magacaabaa Minnie McCulloch. Minnie waxay ku dhalatay dalka Scotland, kadibna aabbaheed ayaa u soo safray dalka New Zealand si uu halkaas uga shaqeeyo waddooyinka tareemada. Qarnigii 19-aad dhammaadkiisiina waxay ahayd gabadhani mid ku haysata laba caruur guri yar oo sheegatay inay tahay gabadh ninkeedii kaga dhintay xanuunka kansarka oo kadibna kaga tegay keligeed labadeeda caruura. Laakiin arrinka la yaabka lahaa ee aan waafaqsanayn guurka reer galbeedka ee lagu arkay gabadhan ayaa wuxuu ahaa. Minnie waxay ahayd mid weli haysata magacii qoyskeeda ee ahaa McCulloch oo aan u bedelin magaca qoyska ninkeeda. Taariikhdu markay ahayd 1872, waxay bilowday gabadhani mashruuc ay ku xanaaneynayso caruuraha dadka kale oo ay lacag kaga qaadanayso dumarka shaqeeya ama aan awoodi karin inay xanaanaystaan caruurtooda. Waqtigaasna waxyaabaha la iskaga mamnuucaa in caruur la dhalo waxay ahaayeen qaar aad u yar, haddiiba la helana waxay ahaayeen qaar aad u qaaliya. Sidaa darteedna waxay ahaayeen hooyooyinku qaar iska siiya ilmuhooda reero kale si ay u korsadaan oo iyagu xanaanaystaan, ama kuwii heli kara waxay ahaayeen qaar u qabta dumar kale oo u koriya lacagna ay ku siiyaan korintooda. Halkanna waxay imanaysa doorkii Minnie oo ahayd iyadu mid xanaanaysa caruur gaadhaysa 30 oo ku wada haysa gurigeeda dhammaantood. Laakiin shaqadani dabcan may ahayn mid ka madhan dhibaatooyin, waxayna ahaayeen xilligaas caruurta dhimanaysa qaar aad u badan, iyadoo lagu qiyaasay in 100 caruuraba ay dhimanayeen 10 ka mid ah, kuwaas oo u dhimanayay sababta xanuunadii faafsanaa xilligaas awgood. Arrinkaasina sidoo kale wuxuu haystay gabadhan lagu magacaabo Minnie oo waxaa ka dhintay qaar badan oo ka mid a caruurta ay xanaanayn jirtay. Taariikhdu markay ahayd 1889 ayaa la sheegay inuu dhintay ilmaheedii ugu horreeyay, isagoo dhintay cunto xumo awgeed isagoo jiray xilligaas 9 bilood oo keliya. Kadib waxaa dhintay ilmo kale oo isna u dhintay xanuun. Sidoo kale sanadkii 1892 waxaa dhintay ilmo kale, isagoo ku qarqoomay oo ku dhintay hare u dhoweyd gurigeeda, waxayna ku aastay ilmahaas beertii ku taalay gurigeeda iyadoo aanay cidna ogaan gabi ahaanba. Tirada caruurtii ay haysay Minnie waxay bilaabeen inay yaraadaan oo ay hoos u dhacaan marba marka kasii dambaysa. Hooyooyinkii u dhiibtay ilmahooduna waxay damcaan inay u tagaan oo ay soo booqdaan ilmahoodii, laakiin markastoo ay siraahdaan u taga oo ay soo booqdaan waxay abuuri jirtay gabadhani cudurdaar, waxayna u sheegi jirtay in ilmahoodu aanu hadda joogin guriga, iyo sidoo kale marmarsiyooyin kale oo la mid oo ay kaga cudurdaaranayso inaanay joogin caruurtoodii guriga. Halkanna waxaa ka bilowday shakigii laga qaaday gabadhan, waxaana ku dhex faafay magaaladii iyo dadka dhexdoodii hadallada sheegaya in gabadhan caruurteeda la waayo. Laakiin arrinkaasi ma ahayn daliil cad oo lagu eedayn karo Minnie inay wax yeeshay caruurtii, waxaana ay daba dhigeen ciidankii dad dabagala oo ilaaliya ficiladeeda. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 1895, waxaa la arkay gabadhan oo sii galaysa tareen meel taagan, gacantana ku jiidaysa ilmo yar, halka gacanta kalena ay ku sidatay boorse ay ku jiraan waraaqo. Laakiin waqti yar kadib marka ay ku jirtay gudaha tareenka, ka hor intaan u dhaqaaqin tareenkii waxaa la arkay iyadoo ka soo baxaysa tareenkii oo ka soo degaysa, iyadoo boorsadii waraaqahana gacanta ku sidata. Laakiin ilmihii ay gacanta kale ku wadatay wuxuu ahaa mid aan la socon gabi ahaanba.
laakiin waxa la sheegay in aanay ahayn markani markii ugu horeysay ee lagu arkay gabadhan goobtan tareenka. Waxaana sheegeen tareenka dadkii ka mas-uulka ahaa inay ma jirtay gabadhan iyadoo sidata boorsooyin waaweyn oo aad u culus. Manay loobin wajigeeda sababtoo ah boorsooyinkeed waxay ahaayeen qaar aad u culus oo aad u waaweyn oo ay ku daali jireen qaadistooda. Waxaana sheegeen sidoo kale in gabadhan ay ahayd mid degta halkaas oo ka tagta boorsooyinka, taasoo ay macnaheedu tahay inay u dhiibi jirtay boorsooyinkan oo kaliya dad ku sugayay halkaas. Marka ay soo muuqdeen arrimaha laga shakiyo oo dhan, maalin maalmaha ka mida waxay soo dacweysay Mini gabadh. Gabadhaasoo sheegtay in ilmihii ay ayada u ahayd ay u dhiibtay Mini, markastoo ay istaraas soo eeg gabadheediina aanay ugu tegin guriga. Laakiin maalin ay guriga timaaya waxay sheegtay inay ku aragtay maryihii gabadha ay ayada u ahayd oo yaalla guriga dhinaciisa. Meesha ay sheegtay gabadhu ayna baadheen oo ay qodeen ciidankii, waxayna ka heleen caruur dhowr oo lagu aasay halkaas, oo dabcan ay ka mid tahay gabadhii yareed ay sheegaysay gabadhani. Waxaana la ogaaday in caruurtan intooda badan ay u dhinteen daawooyin saa'ida oo la siiyey. Caruurtii la weysanaana markii la baadhay waxaa la ogaaday iyagana inay ku gaday gabadhani oo ay dad kaga iibisay lacaga qaaliya, waana la soo qabtay Mina oo waa la soo xidhay. Kadib maxkamadeynteedina waxay sheegtay oo isku difaacday in caruurtan la weysan yahay iyo kuwan la helayba inay u dhinteen dhammaantood xanuunadii faafsanaa xilligaas awgood. Dhammaantood midkoodina ay qarisay oo ay aastay si ay uga fogaato sumcad xumada uga imanaysa. Laakiin arrinkaasi kama badbaadin inay noqoto Mini gabadha loogu nacab yahay dalka New Zealand xilligaas, iyadoo wakhtigaasna lagu xukumay gabadhan xukun dila laguna fuliyey sanadkii 1895-tii, iyadoo da'deedu ahayd xilligaas 55 sano. Kadib taariikhdaasna waxay qaadatay gabadhan inaanaysta ah, qofkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee lagu xukumay xukun dila gudaha waddankan. Qabrigeedina wuxuu noqday ilaa maanta mid ka mid a taariikhda dalka New Zealand, waxayna noqotay asturo iyo taariikh uu leeyahay dalku, iyadoo lagu adeegsaday magaceeda qaar badan oo ka mid a qisooyinka iyo sheekooyinka khiyaaliga. Sidoo kalena wuxuu noqday magaceedu agab loo adeegsaday in lagu cabsiiyo ilmaha yaryar oo lagu edbiyo. Intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena ugaal cusub. Waad mahadsan tahay.